السلام عليكم نيوز ابديت كنا عامل بوكس وحكمي ده نيكي حبيب اها ومركي اوغو هريسي ابي التاريخ كسف العليي دقالك اساقي يا توني فرغوسن صوبته اول عواي سيدو كان نيكون مكريق اها او ضربة ان يو اف سي ده ولقافة صحو ايضا مقال حنكو سوقادنا محمد انكلايف او اسنا كسف العليي hadalka uu yiri Alex Pereira ayadana maqal waxaan ku soo qaadanayna Adesanya oo aad iyo aad ugu farxay sida wareegsan uu ugu soo falceliyay Alex Pereira dagaalkii isagay u dhaxeeyay Derek's WC ayadana maqal qaybaha dad waxaan ku soo qaadan doonaa Armand Sarukyan iyo sidoo kale Max Holloway oo had deerba u dirayo fariin aad iyo aad u adag iyo hanjabaad hawada u marnay ilaa Tobria hal codsi ayaan wata kaliya maanta hadii ay tamir ku horeysay maqalkan soo booqtay like to share too muhiim comment igana wax fikirkaaga la wadaag aku bilaabay in Conor McGregor aha ayaa ugu dambeeyay waxa uu saaxadan muddo kusoo baashaalo wax badan ka noqdo halkan nin famous ah dadka inta badan ay jeclaadaan wax badan dad saaxadan shiday magaca UFC maanta inay kor u kacdana dadkii aad ku soo shacsaaray oo kamid yahay hadaba iyadoo arrinkaas ay u taagan tahay ninkani isagii Michael Jandra ayaa waxa la isku bilaabay dhacdada UFC 303 laakiin Conor McGregor oo dib u gurasho sameeyay awadeed ayaa dhacdada waxa loo booskeeday loogu bedelay Alex Pereira in kale hadaba sidii la rajaynayay Conor McGregor uu lahaa waxaan soo laaban doonaa bisha December dhacdada UFC 311 laakiin hadalkaasi waxa af ku dhuftay misana kursiga la gadiyay ninkan Dana White wuxuuna dhahay labadaan dagaalkooda hadda rama soo dhawo Conor McGregor waxa garantii ah inaanu sanadkan dagaalami doon hadaba arrinkaas ayuu ka soo falcelay Conor McGregor wuxuuna soo qoray wuxuu dhahay hadaba aniga UFC da haska kee fasaxdo arrinkaas waa mid aad iyo aad loola yaabo sababtoo ah UFC da ma ka maarmi doonta ayaa su'aash meesha taagan ninkani saaxadda UFC lagasi ayuu ka soo dhistay waanu aragnaa haday famous tahay haday lacag tahay iyo hadii wax kale ay tahayba UFC wuxuu ka soo dhigtay mana aha nin maanta si fudud wixii uu soo qabtay lagu ilaaway laakiin iyadoo saas ay tahay maanta inuu dalbado UFC ay fasaxdo taas waxay ka dhigan tahay dagaalyahanka badan in ay ugu wadadiisa ay raaci doonaan markii fursada loo waayo ninkan oo xurriyadda iska jecel waayadan dambana aanu arkaynay inuu hadda u sii lafa guranayo dhanka iyo BKFC Bare Knuckle Fight waliba shirkadaasi uu maalgashiga ku sameeyay uu doonayo inuu hawada geeyo magac iyo sabab u yeelo ninkani UFC da ma fasaxi doontaa waa su'aashaan u baahanahay jawaabteena aad kaga siisan Conor McGregor laga sigis ma mid la ilaawi karo wixii saxada uu soo qabtana ma wax mid la ilaawi karo sidoo kale iyadana ninkani inuu maanta codsado waxba ku kalifayee maxay tahay sababta ninkan maanta uu codsanayo marka laga soo reebo dagaalkiisa oo ka baaqday awadeed wow look at these guys Conor McGregor cadawgiisa koowaad uu arko xabiib ayaa ugu dambeyn isna waxa uu ka soo hadlay isaga iyo Tony Ferguson sababta dagaalkooda u dhici waayay. You feel about not getting that opportunity to fight Tony Ferguson. Wareysi laga qaaday dhaxdiisa waxa uu ku sheegay I feel a little bit sad but same time I always understand like my game it's worse for him. In Tony Ferguson ay u fiicnaad in labadoodan ay isa dagaalamin. Sababtu leh wuxuu ba taagan yahayba he don't have wrestling he don't have grappling what he gonna do with me how he gonna stop me ninkani wrestling iyo wax walba waan kaga fiicnaa saa darteed ninkani isaga ayaga u fiicnaad walaa wuxuu dagaalkaas inuu baaqdo aniga naftirkay aan ka xumaaday balse hadana isaga ayaga dan ugu jirtay hadana marka waxa uu leeyahay only chance how he can stop me it was like only lucky punch like with everybody like with Conor with Poirier with Justin Gaethje inta badan dagaalyahanada UFC gaar ahaan dhanka lightweight waxay aaminsanaayeen in anigu lucky punch ama hal feer dhufasho la helo la iga badin karay laakiin ma isweydiinayaan ma la ila heli karaa aniga mise la lama heli karo if Khabib gonna get lucky punch but other stuff how we gonna stop waan sababtan u dhuminad gareeyay dhamaantoodana cagta u mariyay sababtoo ah ma ahan kuwa wrestling ahaan iyo defensigeyga iyo sidoo kale sidaan space-ku ilaalinay waxaas oo dhan kuwa fahmaya ma aha mid walba wuxuu dhahay sida ugu haysto inuu dagaalkiiga fudud yahay markuu xerada dagaal ila soo galo ayuuba arkaa in qofka laga horkeena aanu ahayn mid sahlan markaasna cabsi ku dhalata kadib markaasan jeclaystaa inaan wadnahooda wala baxo hayaa ninka waa nin halis ah sidoo kale iyadana maxamed ankalaif ayaa isagana waxa uu ka soo falceliyay Alex Pereira hadalkii uu yiri maalin dhexdaas muqaal soo duba Alex Pereira waxa uu ka yidhi maxamed ankalaif isaga ayaa diiday markii title fight la siiyay hadalkaas ayaa maxamed ankalaif uu ka soo falceliyay wuxuuna dhahay Dana White ba marna ima soo bandhigin in adigu kula dagaalamo waxaan ugu eegtaa shirkadda in adigu ku difaaciso hadaba Alex Pereira difaacan la sheegay marunba ma sababtas darteed ba nin dagaalihiina oo xitaa kaalinta sideedad kaga jiro aan laba saddex afar shan ahayn in la siiyo title fight halkii maxamed ankalaif uu qalmina loo diido soo cadaalad darro ma Dana White arrinkan Who on this thing right now doesn't think that Khalil Roundtree
versus Alex is a bad ass knockdown, drag him out fight. idinkuna sidoo kale maxaad ka leedahay sidoo kale style banderki Israel Adesanya oo haddii aad aragtid Afrika iska baashaalayo wuxuu ka soo falceliyay hadalkii misana uu ka yiri Alex Pereira labada nin oo misana cadaawad hoose ka dhaxeeyso haddana saaxiibtinimadoodu waxay tahay mid dadka kale ay isagooda difaacayaan midba midka kale awood uma lahan mana siinayo damiirka in markii xaaladda ku adag tahay inuu hadal xun ka dhaw Alex Pereira ayaa waxa uu dhahay waxaanu arkayay dagaalka isaga iyo Rikas u dhaxeeyay Adesanya ayuu la jeedaay in darbooyinka lagu yaqaanay aanu marna isku dayin waxaanu wakeedu dhahay inuu ilaalinay lugahiisa mid ka mid ah maadaama ninkan uu dhaawac ku jiray saas ay la tahay ayuu dhahay Adesanya ayaa ka soo falcelay hadalka wuxuuna dhahay ninkan waxaad u maleysaa in saacado badan inaan anagu israada cayreyno oo midba midka kale noloshiisa barbaarayo si wax uga ogaado saa darteed wuxuu dhahay aniga inaan anigu dhaawac ahaa dagaalkaasna aan khatar ku galay inuu ogaa baad u maleynaysa qalbigay inuu akhrisanayay walow aan cidna u sheegin sidoo kale armaanta sorgaar ayaaba waxaa maqli jiray hunguri wax ka weyn waa dilaacayay wuxuu bataagay hadeer maadaama ninkan islaam maxajeef ah uuna doonaynin inuu saaxadda ku soo laabto maadaama uu injiri galay hala i siiyo titlekaasi weliba qaab interim fight hala i siiyo Dan Hookerna laga horgeeyay war waalidaas oo kale idinku ma aragteen maxaa interim fight ah ninkan wuu soo dagaalamay muddo ayuu saaxadda ka soo muuqday ma aha markii koowaad saddex jeer buu difaacday trunkiisa maxaa rabtaa markii adigu arrinkan oo dad badan ka soo falceliyeen waxaa loo arkaa inay tahay damac waali ah ayadana ugu dambeyn muuqaalkii aan ka soo qaadanayna ninkii ahaa Max Holloway oo isna taagan aniga sababtan ugu laabta division featherweight-ka wax kalaba ma aha waxaan doonayaa buu dhahay ninkan aadka looga cabsanaa ila tuburi ula jeedaa inaan xitaa aan kula dagaalamin soon balse aan naftiisa kula dagaalamo naftiisa inuu halka isoo dhigo si aanba dunidaba u dhaafiyo bootadaas idinku ma aragteen ila tuburi waa nin aad iyo aad u halis badan haduu corner kugu helo ama gees kugu helo dhufashooyinkiisa waa mid dad badan ay ka sheekeyaan xitaa waxa la isweydiinayaa Max Holloway awood ma u yeelan doonaa inuu ninka dhufashadiisa iska celiyo su'aashaas ayaaba taagan maxay tahayba ninkan wuxuu dhahaba hadda bal su'aal aad weydiiyey ma kula tahay Max Holloway inuu cunuga garaaci karo Max Holloway anigu waxaan oran karaa fursad buu isdhaafi ani ahaanteyda fursadii uu lightweight champion ku noqon lahaa buu isdhaafi halkii uu Islaam Maxajeef aadi lahaa buu ila tuburi dib ugu laabtay ma garanayo sababta waxa ugu laabtay laakiin nasiib wanaag u haystaa waxay tahay suunkii ahaa BMF title halka ma soo dhigayo oo kaliya wax ku dagaalamayeen suunka dahabiga ee featherweight-ka yaani isaga win or lose ninkan Max Holloway isaga wax qasaara ma soo gaaray oo waxba kama lumay aan ka ahayn in laga badiyo ilaa halkan hadda ila soo gaadhay hadaba inta hadda ka soo hadlayay news-ka kugu xiisa badnaa halkan commenti aad ku soo qor aad baan u maasantay halka hadda ila soo gaadhay waxaan filayaa markaa muqaalkan duubayo inuu noqon doono key 3000 aan ku gaari lahayn la soo xeebdhayda bye bye subscribe to kanaal 11